وفتي هو قامنا يو سيرك وسارد الجديد كي هرمرين تودوني كعبد الله يا بكر عثمان يحمله وسيرك حجينا وكو هرينا يي سفرك وسيرك يا وحمان تسوى لجسر ويجي تجمد عيلفين نقل بيت كقبل كالسنة وحنا دولات كتجمد عيلفين كسر ويجي مسؤولين تمام كقبل كالسنة يقار كم إذا سراكيشة كلا دولنا عيدا ماذا إن تاسيك دمنا وسيرك وسارد الجديد كي هرمرين تودوني كعبد الله يا بكر عثمان ويجي وسيرك حجينا ذا وسارد قرشين تا يوح برشلا أيام أنت سيرس ميودة فري ديبو بلا بد شقدا وضد السيناريو تقدر حيرس واه مشروع أقول بلالنا ذلك كسر وحنا وقورين بحال كسيكا اللي ماريا جود إيه هيدا هرمرين تودوني كسمال لان إبراهيم سيد علمي يوم ماريا مشروع وضد السيناريو إنجنير موليد مع إبراهيم ولا بدو دبا تلمع مي مهمة مشروع عن يسيدا قلب يو شقالبا لوجود ياريي بعد السلام أنت حاجة وحنا نشوفنا شغل استوريا ويحل صارت هاي هيدا ودوينكا إيو وسارد الجديدكا إيو هرمون تجديدكا ووشبت هيدا استوريا أنا صارنا إسلام أركانا وحوي سياسة مدحوينها أو آه إن الهرمون إيو مدان الله سيو تجديدكا هل كمان تنشوفني وحوي واو تجديكي عرقابه قارهم حتشوفنا وتضل تشوفه دعالف وين يكل شيخ و todobiye 10 kilometer oo la rabo hadii la ilaahdo in lagu dhameystiro muddo afar bilood ah waxaan halkan ka bayaaminaynaa saacad wasiir in wadadii ceer gaabo dib u bilaabantay qorshana fiican ay ku bilaabantay oo ah ilaa 40 kilometer maanta sidaad soo arkayseen waxaan qaybta hore markii hore kaliyada ka soo duubanay oo ah qaybta carar dhigitaanka haddana waxaan taaganahay kala bixinta ciida iyo salaxaadii ama finalkii waxa ka dambeeya qayb dambo waxa daamurki iyo xagga dambaha lagu tagi doonaa insha Allah taala en waxaan filayaa wadadu waxa mudan lahaa wadada ceer gaabo istaagtay waxaan halkan dadka uga bayaaminaya anigoo ah maareeyaha cusub ee mashruuca wadada ceer gaabo inay wadadii si habsami leh ku bilaabantay insha Allah taala madridkeygana dhawaan la arki doono gudoomiyaha gobolka Sanaag maxamed axmed aalin tiin baro isna halkaas ka hadlay ayaa xuseen maamulkoodu ay kaalin mug leh ka qaadan doonaan habsami u socodka mashruuca wadada waxaanu ku mahadinaynaa mashruuca ugu ballaarnaa ee Soomaaliland fulisabidkeed inuu maanta ka socdo ceer gaabo qaybtiisi 40 kilometer oo maareeyo inoo sheegayna maanta aanu halkan wasiirku noogu furayo aad baan idinku mahadinaynaa wasiirada kale la socona waxaanu leenahay kulli mashaariic kale idinku horeysay idinku xagga magaaladii idinku kuwiina gacan baan idinka filaynaa ceer gaabo waxad moodaa aniga wadadan waxay ugu dambeysaa presidentka kiimaan soo maray waan ka sii baqay markaan soo socday laakiin halkii aan bariga 12 saacadood ku socday markaan 4 saacadood soo socday alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa ilaahay lagu mahadiya in reer sanaagna yaan oo soo arkay in mud ka fog yihiin dalkee mas'uulcu ugu balaarna maal iyo xoogba Soomaaliyad waxay gelisay sanaag gobolka ceer gaabo waxa dadka intii si kale lagu xiray anana waxaan looga baahan yahay dadaal inaannu sameyno wixii taag ayagaana aanu ku darsano waliba xoolo u qallayaayo si kale nidaaba kulli ka gacan la aanmayno shaqaalaha hadda la yiraahdo in wasiir waxaanu kugu soo dhaweynaynaa maanta furitaanka 40 kilometer wadada wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdullaahi Abakar Usmaan ayaa halkaas kaga dhawaaqay inay bilaabayaan shaqada 40 kilometer oo daamursaar ah oo qayb ka ah mashruuca wadada Sanaag iyo Togdheer maanta waxaanu taaganahay inaan dib u bilowno mashruucan imi kala bilaabay ma dib aanu bilaabaynaa muddo inaga yar hakaday saahor loo sheegay 40 kilometer weeye ayaan dhisi doonaa insha Allah muddo 4 bilood ah waxaan wax ka bedelay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan sidoo kale waxaan u sameeyay time frame in waqti la sameeyo waqti loo sameeyo sidoo kale qosol loo sameeyo taas waxay noo sahli doontaa inaan ogaan doono insha Allah muddada aynu wadadan ku dhameystiri doono waxaan is leenahay qofku markuu meel kusoo yimaado waxa muhiim ah wixii uu arko inay wax ku kordhinayaan lagu kordhiyo ma jeedna anagu inaan dardar gelinno baan u jeednaayay laakiin isbeddelka maamulan ku sameeyna maaha inaanu kuwii hore dhaliilayno waanu u mahadnaqaynaa sababtaa shaqo badan bay qabteen wasiirada shaqo badan bay qabteen سعيد موسى فرح ساب تيفي عريقابو